ku dhawaad 20 beero ayaa goobtay xulana way ku dhinteen sida ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegeen maamulka deegaanka Wasil kadib markii dab xoogan uu ka dhashay deegaanka Maradheere oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xeebeedka Hobyo qaar ka tirsan beeraleyda khasaaruhu soo gaaray ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed u sheegay sida ay wax u dhaceen beer boqod badar aan baraag wax ay noo reebtay ma leh xoolo intaas dabkaas bay ku qaribmeen u sheegay abti weeye waxaa meeshaan khasaare aan yarayn baa la soo gaaray beer hadday tahay hadday raashin beera tahay hadday guryo meeshay beeraha ku dhex yiila alaab beerta noo tali waxay waa meeshaas ku khasaareen waxa weeye ninkii waxaysta oo ama yacni dadka muslimka oo baayic mushirka ha noqdo hay-adaha ha noqdo kuwa dawliga dawladda ha noqoto ninkii meesha gacanta wax ku haya dadkaasi kaalmay u baahan yihiin in lala soo gaaro oo sida ugu dhaqsaha badan loogu yimaado intaas baan annaguna waxa weeye ka codsan adduunyadana u sheegaynaa wabillaahi tawfiiq guddoomiyaha deegaanka wasiil cali xasan iyo cali ducaale oo ka tirsan maamulka ayaa warbaahinta qaranka soomaaliya u sheegay iyagoona ugu baaqay hay-adaha samafalka dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug in jawaab degdega laga bixiyo dadkii ku hanti beelay dabkii dhowaan ku dhuftay deegaanka Maradheere dabkan waxa weeye waa dab baaxadkiisu leegyahay 25 kilomitir square weeye hadda meeshatan baabuur baan ku nimid laakiin dhul waxaa jirta aanan gaari karin baabuurta iska geli karin anuguna aan awood aan ku gaari karin marka khasaarada waa sidaad aad u arkayseen weeye waxaan ku soo gaabinayaa waxa allah cidda ay khusayso dadka muslimiinta oo meel kastaa maqlahaya iyo maamulka gobolka iyo mutqaanada galmudug iyo hay-adaha samafalka intaba si degdeg ah inoo soo gaar ka codsiga biyaha iyo cunada waxaas bay ku noolaayeen sidaa darteed maxaa weeye hadda meesha meel bannaan weeye xataa muxuu ahaa dubaag xataa kuma noola sidaa darteed marka waxaanu u baahanahay dadkaas waxa allah wixii ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha samafalka in lala soo gaaro dadkaas maaragtaa muxuu ahaa gurmad in loo fidiyo oo lala soo gaaro naftooda muxuu ahaa la badbaadiyo beesha calxaashi raadiyahay tv ga qaranka Hobby.